بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم داود يا صاحب يا هلكن ونحرك وركا وعد كسر دباتان وعد كسر سقدان وربحنا يدعذون كي يقدم بيان ذيك جاي إنه سماليا هدي ألوين رالو كان نقض وحياة بعد دابد دنتان وحكم إنه قندونا سيدابا اللوغف العليي قد بدي وجيذي مدحوين محمد عبد الله فرماجو فالعلم دوره وهشايا نديسو قد بندونا يا ركتيز دي دان ومركا سلقا قبو قد بدي سيحاليتو وعيبا كلا دابد دنتان وحكم إنه قندونا ويل كسو قوستي إريتريا اسكرتي لو قاداي أصواب بندقاي حوك تدان ياردي لقاداي محاي تاهي وربحين ديكا قسو قد بندونا باش عالم كان سيدك دقاه يوكو باغداي إن لو سو قبا قبا يدورشادو وعن دي سو قد بندونا ورصحافات كسو بحاي وعن سو دوكلا إذين سو قد بندونا قد بدا يوكو كلا يا دابد دنتان هل كان وان نحر كوراركا داود يال صاحي بيال كسو دواد وكسو سيقا وربحين وراتكن adiyad ku cusub taa kamid noqdo wadaasha sida tooska ugu xiran le grey shir grey araadadii waxay kula tahay in ka dhibo halkani waa nuxurka wararka markale kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaasha nagu xiranow sidee laga falceliyay qodobadii madaxweyne farmaajo u jeediyay waa warbixinta nagu horeysa waxaan halkan ku faaqidi doono madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa xalay jeediyay qodobad lama filaan ahayd taasoo villa Soomaaliya isii deesay saqdii dhexe ah xalay waxaana ka dhashay falcelinaad xoogan farmaajo ayaa qodobadiisa ku sharaxay hanaanka ay u shaqeynaysay dawladdiisii muddadii uu joogay xukunka heshiiska laga gaaray doorashada dib u dhiska ciidamada hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimo kale isagoo sidoo kale farin u diray shacabka Soomaaliyeed haddaba sidee baa looga falceliyay qodobada madaxweynaha waqtigu ka idlaaday dr maxamuud maxamed culso oo ah siyaasi ka faalooda xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa faallo uu soo saaray ku sheegay in qodobada uu jeediyay xalay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday laga dheehan karay xilkasnimo waa xilkasnimo xumo dareen la'aan daacad darro muxaqiraad iyo markaas ismoogaysiin ula kaca sida uu hadalku u dhigay amaba eedeynta uu jeediyay qodobada socotay 8 daqiiqo ee kontan iyo 4 kale birqsi ee maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha mudhaleedkiisii dhamaaday ka jeediyay madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee uu sharciyada ku dhex degan yahay waa sharci darada ku dhex degan yahay waxaa laga dheehan karaa xilkasnimo xumo dareen la'aan doqonnimo marin habaabin dulleyn iyo orku kacsi dhalinyaro nolol raadis ah daacad darro taageero raadis xaqiraad eedeen xusuus la'aan ama ismoogaysiin ula kaca ayuu yiri faallada uu qoray dhaktar maxamuud culso dhankiisa xildhibaan axmed macalin fiqi oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynuhu isilmamsiiyey inuu aag dagaal markaasi ka furay madaxtooyada qaranka balse uu ka hadlay qabkii iyo gobonimadii fagaarayaasha caalamiga ah in la soo celiyey qabkii iyo gobonimadii fagaarayaasha caalamiga ah in la soo celiyey ayuu noo sheegay balse wuxuu isilmamsiiyey in aag dagaal uu ka furay madaxtooyada qaranka looga tilinayay oo uu qabtii soo celiyey ayuu qoraalkiisa ku yiri siyaasi axmed macalin fiqi sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray inuu farmaajo u ekaa nin la soo qasbay isla markaana loo soo qoray qodobada sida uu hadalku u dhigay odayga xalay wuxuu u ekaa in la soo qasbay oo dhiban nin hadalkiisa ay soo qoreen kuwa caalam kale ku nool nin ay la itaal markaasi la taliyaal u yihiin kuwa god iyo haadaan ka sii tuuraya nin u afduuban kuwa aan ka naxayn oo ka faa'iideysanaya go'doonka siyaasadeed ee ay geliyeen ayuu mar kale qoraalkiisa sii raaciyey axmed macalin fiqi maa salaad doosna xubnaha sida weyn u dhalisan madaxweynaha ka mid ah xildhibaanada mucaaradkana ka mid ah ayaa sidoo kale ka falceliyey hadalkii madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo waxaana uu yiri qodobada farmaajo quwaaxii aan sheegay soo ma noqon si kastaba qodobada uu jeediyay farmaajo ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah isla markaana magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wada tashiga qaranka wiil ka soo goostay Eritrea ayaa soo bandhigay xogta dhalinyaradii loo qaaday Eritrea ee laasanaa inkastoo la daydayayo oo kuwa badanna eheladoodii ay daydayaan oo markaasi codsiyo dhowr ay jeediyeen Eritreana ku sugan welina dawladdu aysan markaasi si cad uga jawaabin xogta dhalinyaradaasi ayaa waxaa sidoo Cabdulqaadir oo ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tobanka loogu qaaday dalka Eritrea waxa uu soo bandhigay xogta dhalinyaradii uu ku jiray qaar la dilay qaar soo baxsadeen qaarna weli adoonsi ugu jira dawladda Eritrea sida uu sheegay wiilkan ayaa sheegay in dhalinyaradaasi
inta ay nool yihiin ku jiraan xaalad aad u adag isaga oo waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka dhidhiyaan adoonsiga wiilashooda lagu haysto Eritrea. Abdul Qadir waxa uu sheegay in dhalinyarada qaar la dilay kadib markay isku dhaceen iyaga iyo ciidamada Eritrea. Qiyaastii 400 oo wiil ayuu sheegay in siyaabo kala duwan ay ugu geeriyoodeen Eritrea. Inta uu og yahay waa sida uu sheegay waa dhammaan tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday Eritrea ayuu sheegay inuu ku qiyaasayo 5400. Waxana uu sheegay in hadda loo haysto lacagta cunnadii la siin jiray intay tobanka ku jireen. 4 Oktoobar ee sanadkii 2020 ayuu Cabdul Qadir sheegay in tobankii uu dhamaaday wixii intaas ka dambeeyay inay ku jireen xaalad aad u adag oo adoonsi ugu jiraan dowladda Eritrea. Wiilkan ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dhalinyaro kasoo goostay xerihii tobanka ee dalka Eritrea, kuwaasi oo qaarkood ay ku dhex geeriyoodeen. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa Cabdul Qadir ugu baaqay inay sidoo kale dhigaan banaanbaxyo iyo wax kasta oo ay uga dhidhin karaan dhibaatada haysata wiilasha Soomaaliyeed ee ku jira adoonsiga Eritrea. Sida uu sheegay, wuxuu kaloo sheegay in dhibkii loo geystay uu aakhiray adduun Alle kula xisaabtamayo madaxweynaha oo dabinkan u maleegay. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Roble ayuu ka codsaday in dhalinyaradaasi inta hartay uu noloshooda badbaadiyo. Geesta kale saaxiibayaal, beesha caalamka ayaa ku baaqday in degdeg loo soo gabagabeeyo doorashada muranka badan ka taagan ee Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa qoraal wadajir ah ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wada tashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey gudaha caasimadda ee Muqdisho. Golaha ayaa soo dhaweeyey is-afgaradka ay gaareen Ra'iisul Wasaaraha, madax maamul goboleedyada, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan doorashada. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay garwaaqsadeen in shirkii golaha wada tashiga qaran ee socday 3-9 January lagu gaaray is-afgarad la isku raacay oo ku saabsan wax ka beddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo dadajinta waqtiga doorashada golaha shacabka ayaa markaasi lagu yiri qoraalka ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya. Sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay aad uga faraxsan tahay heshiiska cusub ee ay saxiibeen madaxdu kadib la tashiyo ay la sameeyeen dhinacyada kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay in Ra'iisul Wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qaateen go'aamo ku saleysan wada tashiyo lala yeeshay bulshada rayidka, wakiilada haweenka, iyo xubnaha mucaaradka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay markaasi wakiilada caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu dalbaday madaxda dalka in ay eegaan danta guud ee qaranka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xiisad hor leh. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hoggaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya in ay danta qaranka wax walba ka horeysiiyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabeynta hannaan doorasho ay dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan, iyo inay ka fogaadaan daadaansi ka wicin kara hannaankaas oo kordhin kara khatar iska hor imaad iyo rabshado. Dhammaan madaxda waa inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsan hab siyaasadeed, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka beesha caalamka. Ugu dambeyntii waxay beesha caalamka hoosta ka xariiqday in ay tahay in hoggaamiyaashu dhaqangeliyaan qodobada ay soo saareen ayna degdeg ku dhammaystiraan doorashada. Waxaa la joogaa waqtigii ay dhammaan madaxda Soomaaliyeed diiradda saari lahaayeen in si degdeg ah loo dhaqangeliyo go'aanadii lagu heshiiyey si loo soo gabagabeeyo hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25 February. Waxaa si wada jir ah qoraalku u soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee marka magacooda lasoo gaabiyo la yiraahdo AMISOM. Dowladda Belgium, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, midowga Yurub, EU, Jarmalka, Urgobaleedka, IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta ee LAS loo soo gaabiyo Norway, waa Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda,
boqortooyada midowday ee Britain midow waa dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay guud ahaan inta ay ku dhaafnaa warbixin wareedkeena haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo saaxiibada sida tooska ugu xiran like gray share gray aarahaadii waxay kula tahay ka dhiibo halkan waa nuxurka wararka daawadayaal.